xilligan aan joogno waxaan idinla wadaagayaa aragti muhiim ah aragtidaasoo ku saabsan adduunyada iyo isdhexgalka bulshada faa'iidooyinka laga dhaxlo gaar ahaan fikirkani waa fikir Soomaalidu aysan boqolkiiba 95 aysan aqoon buuxda u lahayn inkastoo ay aqoon inta u lehayna ay ka awood badan karaan marar badan inta badan ee u leh aqoonta cid iska dhixi Soomaalida waxaa jira faa'iidooyin badan oo geesaheeda yaala faa'iidooyinkaas oo aysan ayagu ka faa'iideysan haddaan ku sameeyo qeexid yariis ah qeexidaas waxay noqonaysaa kow markaad qoysasku ay isu yimaadaan waxaa ka dhalan kara ilaa 7 waxyaalood kow waxaa ka dhalan kara lamaanayaal ordina oo markaas soo hana qaaday inay iscalfadaan waxa labeeya oo ka dhalan kara asxaabnimo bulsho waxa kaloo ka dhalan kara istiraatiijiyad dhaqaale waxa kaloo ka dhalan kara horumar adduunyad oo dhameystiran tusaale markaan qaato yariis ah marka ay halkan degan yihiin 4 qoys oo 4 qabiil oo kala duwan ah qoyskood waxa laga yaabaa inuu caan ku yahay beeralayda qoyskoodna waxa laga yaabaa inuu caan ku yahay sidoo kale xoolo dhaqashada qoys kalena waxa laga yaabaa inuu caan ku yahay ganacsiga in maaragtay laga shaqeeyo oo wixii wax la kala iibiyo qoys kalena waxa laga yaabaa inuu caan ku yahay inuu xadaaradaha caalamka wax ka soo ogaado oo mar walba curus cusub keeno sida la leeyahay 4 shay ama 4 qoys waxay isugu imaanayaan hal meel waxayna noqonayaan faa'iido labadan qoys waa ganacsiga bay wadaan qoyskanina waa qoyskii centralka ganacsiga qaybinayay qoyskanina waa qoyskii istiraatiijiyad cusub soo biirinayay sida la leeyahay waxa halka ka dhalanaya taran qof wasaabo ku dhisan yahay fikirkii awoogiis iyo aabihiis dadkaas marka hadday halka ku dhisnaadaan waxa ka dhalanaya isku xir bulsho symbol kale marka aan dhinac kale ka eego dawladaha caalamka waxay sameeyeen ururadaas oo la yiraahdo AU ururka jaamacadda carabta ururka qaramada midoobay UN sidoo kale loo yaqaano ururka haddii lahayd meeyo ururka carabta oo aad aragteen in badan aad maqasheen shirweynayaasha carabta sidoo kale waxaa jira xulafaysiga bariga Afrika bariga Asia bariga Aasiya waxaas jira qiyaas markaad qaadatid marka maxaad halka ka ogaanaysaa waa isdhexgalyo bulsho waxaad arkaysaa qaaradda Ameerika qaaradda Yurub qaaradda Afrika qaaradda Keer qaaradahaas lagu sheegayo dad ayaa kule gruubo iyo xirfiyo isku xirnaan ay ku ilaaliyaan danahooda iyo masaalixdooda joogtada ah symbol kale inagu marka Soomaali ahaan waxaanu ognahay ganacsigu inuu dadka danku xiran yahay sidoo kale waxaanu ognahay mahmaahda ah far kaliya fool ma dhaqdo balse ma ogin xaqiiqada ka dambaysa in dadku wada noolaadaan inagu mar walba hebel iska durkay iyo reer hebel iska durkay baynu ku jirnaa ilaan dheernimo laakiin taasi dhaqaalaheena weeqdaa sayidku waa tuu mar lahaa weligiisba aadamihu wuxuu daba ordaa waxaan duxee ka raacayne gabayadiisi bay ku jirtay symbol kale markaad qaadatid adigu maxaad horta tahay maxaad si doonaysaa halkan subscribe dhaha daaraan ku soo biira